kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya dhacdo naxdin badan oo ka dhacday magaalada Baydhabo meedka musqusha lagu dhaxjarjaray xogti ugu dambeysa shakhsiyaadka gacanta lagu soo dhigay ayaa noo faahfaahin idin kaga hayna daawadayaal maxaa ka jira in mooshin xilka xayuubina laga wado halka madaxweyne ee dhexdhexaadka ah ee dowlad goboleedyada Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh maxay ka ogtahay xog ayaanu idin kaga haynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaradii uu soo rogay waa ay ka dhaqangeli waayeen Muqdisho maamulka caasimadda iyo go'aannada adag ee ay qaateenna halkan ayaanu idin kugu soo gudbin doonaa ee fashilinaya tallaabooyinka Xasan Sheekh wufdi ka socda dalalka UK, Mareykanka iyo Kenya oo saacadaha soo aadan soo gaaraya magaalada Muqdisho isbeddelka lagu sameeyay ammaanka dalka madaxweyne Muuse Biixi ugu dambeyntii waxa uu cagta saaray waddadii uu farmaajo ku guul dareystay 12 Abriil sanadkii hore waxaana xog idin kaga haynaa xaaladda magaalada Hargeysa dibadbaxyadii dhacay iyo mucaaradka wajiga labaad ee ay qorsheynayaan qorqor oo maamul xumo iyo xilgudasho la'aan ku eedaysan waxa uu ku dhawaaqay inuu dhisayo ururo ama kuwa uu dowladda dhexe iyo galmudug ku duminaya waxaan idin haynaa qorshaha qorqor ee dahsoon iyo kooxdiisa nabadii nolol halka ay ku dambeyso inta daawadteen waa qayb ka mid ah qodobada wararkeena daawadayaal ku soo dhawaada wararkaasi iyo warar kale oo dhammaystiran haddii daawadaha nagu cusub tahay subscribe saar jarlkan si aan mar walba ku soo gaarano wararkeena anna ku bilowna dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo taas oo ay ka argagaxeen dadyo fara badan isla markaana si weyn u taabatay guud ahaan qulubta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhacdadan ayaa ahayd mid si gaar ah loogu bartilmaameysaday hooyo Soomaaliyeed oo meydkeeda la jarjaray kadibna lagu riday mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Baydhabo musqul ku taalla hooyo Aamina Maxamuud waxaa meydkeeda laga helay musqusha guri ku yaalla magaalada Baydhabo waxaana la xaqiijiyay in ciidanka ammaanku ay soo heleen kadib saacado iyo maalmo badan oo ay ehelada hooyadan ay baadi goobayeen raq iyo ruux halka ay ku dambeyso waxaa dilay nin lacag ku lahaa isla markaana gurigiisa ku casuumay oo ku wargeliyay in uu ku wareejinayo guri uu lahaa maadaama uu awoodi waayey inuu bixiyo lacagta ay ku lahayd sida daraaddeed kolkii ay u tagtay ayuu qabtay isla markaana jarjaray waxa uuna meydkeeda ku riday musqul ku taalla guriga uu degan yahay hooyadan meydkeeda suuliga laga helay waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in ciidamada ammaanku ay ku daba jiraan shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkeeda iyadoo weliba ay noqotay arrintan mid hadal hayn weyn ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed waxaa soo sheegay xogtan nin mooto watay isla markaana geeyay guriga lagu dilay hooyadan Soomaaliyeed ee suuligiisa lagu dhex riday kiiska ayaana waxaa gacanta ku haya waaxda baarista dambiyada iyo ciidanka nabadgelyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo dhacdadan ay noqotay mid guud ahaan dalka si weyn looga hadlayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamirti uu soo saaray magaalada Muqdisho waa ay ka dhaqangeli weyday waxaana muuqda in nabadiyo nolol ay weli nooshahay oo ay sameynayso iska caabin dhinacyada siyaasadda iyo shaqada ku aadan maamulka gobolka Banaadir ayaa abaabulaya sida la xaqiijiyay dadaallo looga soo horjeeda in magaalada Muqdisho uu ka dhaco imtixaanaadka heer qaran ee fasalka 12aad iyo kan 8aad ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe waxaana arrintan ay noqonaysaa mid lagu fashilinayo maalgelintii uu sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii qasnada dowladda laga waayay lacagihii lagu hirgelin lahaa sanadkan imtixaanaadka sababo la xiriira musuq baahsan oo dhacay intii lagu guda jiray marxaladda kala guurka ah ayaa arrintaas waxay noqotay mid durbaba guul dareysatay madaxweyne Xasan ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyay hirgelinta imtixaanaadkan waxa uuna ku wargeliyay dhammaan wixii qarasho oo ku baxaya in asagu shakhsiyadiisa uu bixinayo maadaama kolka horeba imtixaanaadka heer qaran asagu uu hirgeliyay waxayse arrintan ka socon weyday kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu abaabulay iskuulada iyo goobaha kale ee wax lagu barto oo lagu wargeliyay inay ka soo horjeestaan awaamiirta iyo amarada dowladda wafdi ka socda dowladaha UK, Mareykanka iyo Kenya ayaa saacadaha soo aadan ku soo wajahan magaalada Muqdisho isbeddel ayaana lagu sameeyay dhinacyada ammaanka waddanka guud ahaan gaar ahaan kan magaalada Muqdisho
وفدقان او ككلا سعودها وزاردها الرماها الديوادة دولدها بريتن يوكي ودولدها بريتن يمريكنكا ايه سوغار ايه مغالادة مغدشو سيا كغيق يبقلان مناسبة ساقال كبشان يكاد عايسة مغالادة مغدشو تاسو اه مناسبة ايه كغيق يبقلان مدح عالمي اه او ككلا ايمان ايه ميلاكرة دوان دنجريها دولد مريكنكا الصومالية Larry Andrew iyo sidoo kale danjiraha dawladda UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ku dadaalaya soo dhaweynta masuuliyiinta ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamadooda sidoo kale waxa soo gaaray magaalada Muqdisho wafdi sare oo ay hoggaaminayso wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo hordhac u noqonaya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo saacadaha soo aadanay iguna soo gaaray magaalada Muqdisho Uhuru ayaa la filayaa in maalinta munaasabadu ay dhacayso soo gaaray Muqdisho balse inta ka horeysa ay Muqdisho soo gaari doonaan wafdiga wasaaradda arrimaha dibadda ka socda iyo diblomaasiyinta kuwaas oo gogol xaar u sii noqonaya wada hadallada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo hoggaanka labada dowladood kulan gaar ah oo ay yeelanayaan inta aanan qabsoomin munaasabada caleema saarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu cagta saaray wadadii guldarada siyaasadeed ee Soomaaliland asaga oo ku dhaqaajiyay tilaabooyin aynan dadku marnaba ka maleysanaynin waxay xukuumadu awood weyday inay hagaajiso dibadbaxyadii ay qorsheynayeen mucaaradka kuwaas oo ka bilowday magaalooyin kala duwan oo Hargeysa ay ugu horeeyso waxaana horkacayay dibadbaxa wajigiisa koobaad gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane iyo sidoo kale murashaxa xisbigaasi Abdirahmaan Cirro kuwaas oo ku wargeliyay dhammaan shacabka Soomaaliland inay u diyaar garoobaan sidii lagu gaari lahaa isbeddel dhab ah isla markaana ka hirgelay Soomaaliland kaasoo tigidada u siibaya waxay ugu yeereen kaliya talis aan wax badan u qaban bulshada doonayna inuu kursiga ku sii nagaado madaxweyne Muuse ayaa ciidamada waxa uu ku wargeliyay in ay shaqadooda qabsadaan isla markaana ay ka hortagaan cid walba oo sameysa dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeeda maamulka taasi sawa hirgeli weyday kadib markii madaxweyne Muuse iyo kooxdiisu ay ku guuldareysteen in ay talayaasha ciidamada ay dhamaantood ku jeheeyaan amaradooda waxaana qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ay u muuqdaan in ay la shaqeynayaan xisbiyada mucaaradka iyo dadka isbeddeldoonka taasoo dhabar jabisay siyaasadii ka hortagida mucaaradka iyo dibadda waxyada ee la doonayay in laga hirgeliyo guud ahaan Soomaaliland madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale waxa uu wajahayay go'doonka ugu adka iyadoo la xaqiijiyay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Djibouti ay ku wargelisay in fiisaheeda uu ku mari doonin waa baasaboorkeeda iyo sidoo kale sharciyada ay leedahay uu ku meel mari doonin isla markaana la hakin doono sababo la xiriira cawaaqibta siyaasadeed ee ka dhalan karta kursiga uu ku dhagan yahay iyo qorshaha uu doonayo in uu madaxtooyada ku sii joogo waxaa sidoo kale dawladaha Mareykanka iyo UK iyaguna ay dabada ka riixayaan sidii madaxweyne Muuse uu meesha kaga bixi lahaa maadaama uu sameeyay qalqal amni iyo mid siyaasadeed oo guud ahaan laga dareemay Soomaaliland si walbaba ha ahaatee mucaaradka ayaa waxay sheegeen in goor horeba ay xaqiijiyeen in kala bar qayb u dhow ay haystaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalooyin kala duwan kuwaas oo diyaar u ah inay mucaaradka kala shaqeeyaan hirgelinta xuquuqda dastuuriga ah madaxweyne qoor oo maamul xumo iyo xilgudasho la'aan ku eedaysan ayaa ku dhawaaqay dhismaha ururro taas oo durbaba su'aal gelisay xaaladii ka jirtay deegaanada maamulkaasi Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo shiriyay golihiisa wasiirada ayaa waxa uu ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabay hirgelinta ururada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee deegaanada galmudug waxayna arintaasi ay noqotay mid si weyn ay u hadalhayeen siyaasiyiinta doonayay inay mar un meesha ka saaraan qorqor iyo kooxdiisa oo ay sheegeen inay ku guuldareysteen hoggaaminta maamulka qorqor ayaa golaha wasiirada waxa uu soo hordhigay isla markaana oo wasaaradda arrimaha gudaha hore uga dalbaday in ay diyaariso xeer loogu talagalay sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda iyo xisbiyada doorasho ku gala galmudug sidoo kale waxaa la soo bandhigay xeerkan oo gudameyntii golaha wasiiradu ay cod gacantaag ah ay ku meel mariyeen asagoo xitaa aan akhrin rasmi ah aan marin waxaana loo gudbinayaa golaha baarlamaanka oo la aaminsan yahay in ayagana si degdeg ah looga meel marin doono siyaasiyiintu waxay sheegeen in tani ay tahay marin habaabin muujinaysa in la daboolo guuldaradii siyaasadeed ee galmudug la dartay la daristay sanadihii la soo dhaafay isla markaana qorqor oo mas'uulka ka ahaa
waxay sheegeen amaanka la dayacay sidoo kale aan wax laga qaban adeegyada bulshada lagu guul dareystay in la dhiso maamulada iyo golayaasha deegaanka ee magaalooyinka kala duwan taas oo muujinaysa in markaan qorqor iyo kooxdiisu ay muujinayaan hadii hawsha ay meel hoose ka qaban waayeen inay bulshada meel sare ay ku marin habaabiyaan waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in qorqor uu helay ballanqaadkii ugu ballaarnaa oo kaga yimid dhinaca madaxweynaha cusub kuna aadan inuu ka hor istaagayo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba xubnaha mucaaradka ah taas oo xilligan abuurtay maaweelada siyaasadeed ee ka bilaabatay magaalada dhusamareeb macadda sida xeerkan uu ku dhaqangeli doono maadaama galmudug aynan baxaysan deegaano badan oo ay ku gasho doorasho qof iyo cod ah iyo qaab lagu xiriirgeliyo xisbiyo iyo ururo intaba oo hal maamul oo ka jira meesha uunan xilligan ogolayn in siyaasiyiintu xitaa ay soo gaaraan magaalada yar ee go-doonsan ee dhusamareeb daawada haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar janaalkan si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkeenna dhambaalka wararka uu halkaa ka dhigo nabadgelyo.